كيركو هوري هغول دوغاتيو نباد هلا عيسى هبكا تورا دينيو هيغا هوري إنو قادي سومالي او ودا هلا او هلا دي هوق حورتي هوا دا ساريتيو دايحا هلب تويياني هلين دوغله إيو هودوني مينو هوركا عياني عدوغيهم بالين هايي إيو هلاقي ميرايي كوي هوسي نوعيرين هاييو هاريكيو توغي انتاني هلاين نبادا day ka hortegaayeen inay hiilka hoonoogu dari hubatin weeyaane hilin doogle iyo hodonimayno horka cayaane dulku sawahan daabteeni iyo madidi hoolayde hadii aan la haareedin waa hooyo calwaaye hadii iyo goor maray haadiyan golaha hawraarku dalad bay harayn iyo ilmuhu waxay hiibaysaane hilin doogle iyo hodonimayno horka cayaane afarta hawaartan digay iyo hada la wayelde qalbigayga oo hodoma iyo hebet kalaabta de hanti ebe ii dibe iyo hibashada ii de hanta diyo hin raagi niyada hawka soo yiri de hanqarkii dhacayiyo dinuur halaalacdi si de heerku gabagu ii mara hayiyo horin in sheekh de halkalo himadi ii wadaan soo hinganayay hadalkeenu nari waa inaan ficilu haynaay hulaan ni seexda korku هاركولي يهي هانتي لآن اللاما هادي كارو سيدا هبال كاي هب لآن ننكي ديريري واكو هادر ما يهي اوهي القامة حرني ما هاي بادلا ايدن هرطان لاي هابين ايو درار نعب كوا صوه اللانا يهي سيدا هات كدولو ربا انو نهو شاي هيدان كحيرا دين يا هير اوغالا آي هيرتا يديس وامركان بغنطا هير راي هوبو وحوستان هلين هامي ويسيري hensa xir xira heerku waa inuu hayaamaaye hoosima hadduu hilif ka dhaco dheeli wow halise haraamoodna haw yeelinina haatubkaa heliye hankeeniyo hawadu waa inay horay u qaadmaan afarta hawaartaan dhigay iyo hadal la waayeeldheh qalbigayga oo hodoma iyo hebeedka laabtaa dheh hanti eebe ii dhiibay iyo hibashada idii dheh hantadiyo hin raagii niyada haw ka soo yiri dheh hanqarkii dhacayiyo binuur halaalacdii sii dheh heerku gabagu ii mara hayiyo horin ini shiikh dheh halkale oo caloosha hayay baan soo hinganayay daleelaha haddaan hoganno waa inaan hamuunaaye haraadka iyo baahiduna waa inayna haystaane himilooda oo beerahana hagar la'aan faagta horteedkeennu marinku hayiyo hilinka weyn raaca hawlaha u kaca waa naflaa hora markii siiye dhulka hoosu qoda hiba allaad ka heli doontaane hamuhu hadday buuxsamaan habacso weeyaane hig markaa tiraahdaan waxba idinka sii hariye gacmahaa naloo hoorsan oo waa halkaan rabay habkuna waa hareeraha inaan shaqada haynaaye hanaqaad haddaad noqoto waa lagugu haybshaaye hufnaanshuhuna waa haybad aad ku handaaraaftaaye hakashaduna waa ceeb inaad ku hakiraataane hidii hoobalow hawsha waa inaad ku heestaane afarta hawaartaan dhigay iyo hada la waanaa dheh qalbigayga oo hodoma iyo hebeedka laabtaa dheh hanti eebe ii dhiibay iyo hibashada idii dheh hansadiyo hin raagii niyada haw ka soo yiri dheh hanqarkii dhacayiyo binuur halaalacdii sii dheh heerku gabagu ii mara hayiyo horin ini shiikh dheh halkale oo caloosha hulciyaan soo hinganayaay halaalaad ma waayaan dad ay belo hudbaysaaye hidaha iyo dhaqankii kuweer laga habeeneeyey oo timaha hawdka iyo cidida sida hangoolkaa leh gumaystaa hoggaan baray iyana wou horranayaane abaalkooda waa inay helaan hoodadii dile hoobaaq la qoday bay rabaan inay ku hoobtaane oo waxay u soo haadamaan hamaj tiriitiiye halactaa u muuqdiyo iblays inay hambaysaane facoodii ka hare iyo intay hilib wadaageene maxaa waana ka hiraabin way marin habaabeene afafkeer adduunka hirgalay oo lagu hadaaqayo keenna ka sii hodonsan way hanan lahaayeene caruurteenni bay uga dhigeen habaygii caanaaye hooyadii ninka hawoodi waa inuu habaabaaye hadda waa in loo hiiliyaa yaanu haydanin afarta hawaartaan dhigay iyo hada la waayeeldheh qalbigayga oo hodoma iyo hebeedka laabtaa dheh hanti eebe ii dhiibay iyo hibashada idii dheh hansadiyo hin raagii niyada haw ka soo yiri dheh hanqarkii dhacayiyo binuur halaalacdii sii dheh heerku gabagu ii mara hayiyo horin ini shiikh dheh halkaloo habaasayn hayaan soo hinganayaay
himhimow nin roorow adaabelo ku haysaaye, himhimow nin roorow adaabelo ku haysaaye, halalow markii aad gashaad kala harqaysaaye, afmiishaarka hadalkiisa waad ku hallagmaysaaye, hungaa ku dhammaynoo faqraad lahu dhamaysaaye, haddaa inay gashaan moodayaa mahartan weeyeen. Nin hallowsanii talada waa ka hordegayaaye, hurdokay hodana hoogyey oo ma oga huuheeye, hahaabad mooye halnaba ma hubsanaaniine, hahaabad mooye halnaba ma hubsadaaniine, waxaanoonin maayaan dadkay qaar hadfinayaane, sidii buulshimbiri hoosatay yay soo halwaanayaane, harubkoodii waa buuxsamaya jeelka ku hargaan. Halna nimaanu hayn oo haddana haarayaa jira e, habaarqabee hunguri raaca baa soo hamaansadaye, hasaa wabeenluhu mar buu ku hamisiiyaaye, halkee loo socdaa iyo dembi buu hoosta kuu gelini, haliskoodu waa huuf runtana kuma hagaagaane, hoyaadkoodu waa haawiya ee jeelka ku hargaanay.